musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland iyo ismada Puntland ayaa magaalada Garoow ku wada qaatay shir looga hadlayay amaanka Puntland. Markii uu shirka soo gabagabeeyay ayaa wuxuu shirka looga hadlayay waxa warbaahinta uga warbixiyay afayeenka musharaxiinta madaxweyne ee Puntland ahna musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Waxa weeye maantay tiradii ugu badnayd oo murashaxiin Puntland 2019 inaannu halkan BDRC isugu nimid, waannu la kulannay nambarkii ugu badnaa ee Puntland ee ismaahay isu yimaada ilaa hadda, oo aannu iswareysannay, si fiicanna isu dhegaysannay, si fiicanna isu fahamnay. Danta laga hadlayayna ay ugu weynayd labada qodob oo ah amniga dalkeenna mid guud iyo mid gaar ahaaneed oo caasimadda ah, xuduudda dalkeenna oo dhan iyo midda caasimaddeenna aynu hadda joogna, iyo midda labaad in doorashooyinku si xalaal ah oo xor ah oo hufan ay u dhacaan oo aan cidina ka eed sheegan xalaalnimadeeda iyo maxaan ku iraahdaa hufnaanteeda. Aad iyo aad baanu arrintaa isula garanay. Haddaanu isla garanay ra'yigii intaas tafaasiishiisa ahaa oo aanu u gudbinay isimada, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay iyaguna arrintaas, maadaama annagu iyagoo arrintii urursan aan u geynay, inay ka fariisanayaan oo ka munaaqashoonayaan oo ay aad ugu qancsan yihiin waxa aanu sheegnay oo danta guud ah, oo qofna aan gaar dhib uga ahayn dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, sida ugu qurxoon inaan u ilaashanno procedure-ka doorashaduna sida ugu qurxoon inuu u dhaco. Arrintaasaan ku heshiinay. Wixii tafaasiil oo ku saabsan oo ismadu ay soo gaaraana markay noo keenaan baanu idinla qaybsan doonaa. Halkaas hadda xaal ku jooga, waxaan leenahay aad iyo aad bay ismadu u mahadsan yihiin. Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garoow.